إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إخوة الأعزاء ولي waxaan ugu jirnaa maxaadiriinkan u hadlaynay masaa'il ku saabsan soonka waxaynu ku jirnaa qaybtii aan u hadlaynay ahkaam mufdiriin dadka afura ahkaamta ku saabsan gaar ahaan waxaan ku jirnaa qaybtii aan u hadlaynay al-ifdaaru bisawi a'daarin tubiihul fidra in qofku uu ku afuro asagoo haysta cudur daara u banaynay inuu soonka iska furo محاضرة مدي كوريسا وحان وهذلني صوم رمضان للمسافر قفك مسافر كا هدي او صوم سونكي سمحون نقون هيا وحان وصول شاقني قفك مسافر كا دو صوم سونكي سما أصحيا ما أصحيا وحراجع هانيري وان صول شاقني إن قفك مسافر كا دو صوم سونكي سو أصحيا وانا سيئي قبان جمهور العلماء وأي كميدهين أئمة الأربعة أفرط إمام مسألة كلو أرنتا رعسنا وحويان حديب اللي يري qofkii musaafirka ah haduu soomo soonkiisu waa ansaxaya yaa u fadban qofka musaafirka inuu afuro ama inuu soomo haddaan waxaan ka soo hadalnay waxay aheeday qofkii inuu soomo asoo musaafir ah way u banaan tahay soonkiisu waa ansaxaya sida raajixa nili inuu furo iyo inuu soomo keeba u fadban qofka musaafirka ah culimadu isu khilaafeen qolo waxay yiraahdeen hadiiba safar uu yahay qofka inuu afuro ayaa u fadl badan una wanaagsan soonkaasi dhib hala kala kulmo أما يوصل نبكر كل مسمد ويرهدين سأنا واحد قبل جماعة من السلفي قار السلف كمدة وأنا سي مذهب كاحنا بلا أكتوضه علماء بدل أساس أي كتاجين وحيبا يدري السنة واحد كمدة حديث كيها ليس من البر الصيام في السفر وناجي كمد ما هنقفك إنه يعني مرتي صومة سفرك إن لا أفر أياف في عن بيرهدين قفك دول مسافر ياهي علماء قار كمد وحي يرهدين الصوم في السفر أفضل من الفدر قفك hadduu musaafir yahay inuu afuro iyo inuu soomo waxa u fadl badan inuu soomo waa hadii soonku uu dhibeynin waa sida ay qabaan jumhuurul ulama oo ay kamidin Abu Hanifa Imam Malik Imam Shafi'i iyo wajh Hanabila u sugnaaday Sheikh Uthaymeen saa ayuu doortay waxyaaba ay dilisaneen waxa kamid ah xadiiskii Abi Darda saxaabi Abu Darda ayaa wuxuu leeyahay rasuulka kaleeyhi salaatu wa salaam ayaan safar ula baxnay bishii Ramadaan gudaheeda waliba xilli kula daran oo jiray ilaa ay dhacdiba qofkeen inuu gacantiisa madaxiisa saarayay qoraxda haysi daraadeed yani kulalka darteed dadka dhan soonku way fureen ilaa rasuulka iyo Abdullah ibn Abaha hadiiskan waa sahih Bukhari Muslim ayaa soo saaray marka rasuulka kaleeyhi salaatu salaam safar kulal badan oo jiray ayuu soomay asoo aan ognahay nabiga kaleeyhi salaatu salaam marba inuu ku dadaalayay shayga fadli badan inuu la yimaado oo ah soonka hadii afurka fiicnaan lahaa yiraahdeen oo fadhi banaan lahaa rasuulka kaleeyhi salaatu salaam meeshaan kala ayuu afuri lahaa adilada kale way dilisadeen labada qol ayaa mas'alada ku jiro qolka raajixa wuxuu noqon hayaa madhabul jumhuurtu sidee qabaan oo ah as-sawmu afdal inuu soomo fadhi badan hadduu soonka dhibeynin hadii laakiin soonka dhib kaaga iimaanaya in iska furto ayaa fadl banaanayo waqtiga hadda casriga oo joogno safarka la galaayo waxa dhici karto qofku inuu san dhib u geysaninba hadii ay dhacdo inaad Muqdisho ka safarto tusaale ahaan oo aad tagto maxaan ku yiraahdaa wadamadan kala mid kamid ah si Nairobi iyo meelo kale waxa dhici karta inaad tagto adoon daalin oo culays midna aan dareemin marka noocaas oo kale waxa fiican in la soomo mas'ala kale arinta raacsan ka hadlayna oo ah حد السفر المجيس للفدر سفر كبنينيو لا افرو iyo qofkii safarkiisa ku afuraay maxaadushiis ahaaday oo laga rabaa waxayna culimadu isu khilaafsaneen culimadaas ugu horeeyaan al-madahib al-arba'a afarta madhabood safar ka banaynaya afurka inuu yahay safarka in salaada la gaabay ay ku ansixiiso waa 80 iyo dhowr kilomitir taqriiban safar ah weeyaan kaasa salaada la gaabin kara safar inta ka gaaban salaada lama gaabin kara waxay kale culimadu isku waafaqeen qofkii asoo musaafir afuro inuu qaday un bawaajib ku ah maxay yeelay Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri faman kana minkum mariidan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra qofkii idin kamid oo xanuunsan ama musaafir ah waxa dushiisa ahaaday maalmo kale inuu qadeeyo marka waxaan leenahay qofka musaafirka ee leeyahay inuu afuro u banaan tahay safarkaasi waa inuu san ka yaraanin
safarkii salaada lagu gaabinayay 85 kilometer taqriiban inuu ahaado weeyaan mas'ala kale inta raacsan oo gudbayna oo ah ahwaalu musaafiri fi ramadaan qofkii ramadaanka dhexdiisa safra xaaladiisa waa noocee imise bay gaarayaan waxay culimada ka hadlayaan waxa weeyaan walaalayaal qofka musaafirka noqdo bisha ramadaan gudihiisa imise xaalad uu leeyahay ilaa 3 xaalad uu leeyahay xaalada koowaad waxa weeyaan qofkii in ay u timaado u dhalato bishii ramadaan asoo safar ku sugan asoo musaafir ah ayaa bishii ramadaan u dhalatay qofka asaga ah waxa u banaa inuu afuro sida culimo intooda badan ay qabaan marba hadii ay bishii ku timid ama bishii ku soo gashay adigoo musaafir ah in iska afurtay way ku banaan tahay akthar ulama badankooda ayaa saaqabo xaalada labaad waxa weeyaan qofka inuu safro waagin tuusan barin ka hor qofka waxa u banaa maalintaas inuu iska afuro iyo wixii ka dambeeyaba waxaana qaba arintaasi caamatu ahli ilmi intooda badan saasay qabaan ayagana xaalada saddexaadna waxa weeyaan hadduu qofku yahay muqiim qof aan safar ku jirin kadib ayuu wuxuu go'aansaday maalintii bartamaheeda inuu dhaqaaqo safar galo safarkiisu wuxuu bilaabanayaa waaga markuu baray kadib qofka noocaasi ah xaalkiisu muxuu yahay culimaduna maxay ka dhaheen xaalada nooca markay ay tahay culimadu isku khilaafeen oo waxa la isku khilaafay waxa weeyaan hal yubaahu lahu al-fidru am la inuu afuro ma u banaan tahay oo ma loo baneeyaa mase ma loo baneeyo qaar culimada kamid waxay yiraahdeen qofkii muqiim ahaa waaga markuu baray kadib safar aaday inuu afuro qofka isaga looma baneeyo xaalada noocaas waana si ay qabaan jumhuurul ulama oo xanafiyada iyo al-mashruuc 'inda al-maliki ay kamid yihiin sida madhabka ka Shaafici agtooda iyo riwaayad Ahmed lagu waraado ta'ala anhum ajma'in waxay leeyihiin safarkaani la yubihu al-fidra afruka ma baneeyo inma yubihu adamu ash-shuruu'i fi as-sawm inuu mar hore soon u guda galin ayuu baneeyaa laakiin afruka ma baneynay bay yiraahdeen hadii qofku uu safar way yiraahdeen waaga markuu baray kadib inuu afuro ma banaano maxaa yeelay qofkaasi soon ayuu guda galay afurna uma banaana baa leeyahay waxa kale ay leeyihiin waa cibaado oo ku kala duwan markii safar lagu jiro iyo markii aan safar lagu jirin hadii ay labadu kulmaan waxa la gaalibiyay meeshku xog banaanaya yaani kii aan safar ku jirin xukunku uu leeyahay marka ruqsadii safarka oo la siiyay malahaanaya qofka markuu noocaas ay bay yiraahdeen qolo kale culimada kamid waxay yiraahdeen inuu qofkaasi afro baa loo baneeyaa xaalada markay tahay waana si ay qabaan jamaa'atun min as-salafi waana si madhabka Xanaabila agtooda qaar Shaafici kamid iyo Maalikiyada saas ay qabaan oo waxay leeyihiin Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra qofkii kamid ah xanuunsan ama musaafir ah maalmo kale ayuu qadaynaya oo afurku baa loo baneeyay sababta afurku lagu baneeyay waxay yiraahdeen safarkan sababkiisu weeyaan waan la iska ilaaqay bay yiraahdeen masaamalku wax raajax qolka labaad ee dhahayo qofkii safray maalintii ramadaanka bartamaheedii ama waaga markuu baray kadib inuu afuro way u banaan tahay inuu iska soomo way u banaan tahay mas'ala kale arinta raacsan waxa weeyaan walaalayaal hadii ay dhacdo qofkii inuu safro maalintii bartamaheedii goorma inuu afuro u banaan tahay marka arintaas culimadu isku khilaafeen markii aan qaadana culimada qabto afurku waa u banaan tahay qolo waxay yiraahdeen gurigiisa markii uu ka dhaqaaqayo oo safar niyeystay ayuu afurka ka bilaabanaya xilligaas buu afuraya halkaasna waxa yiri Anas ibn Malik waana madhab Ishaq ibn Rahuya Hasan Bisri rahmatullahi alayhi sallallahu alayhi guriye sidoo kale Ada ibn Abi Rabah Sheikh al-Albanina saayu doortay qol labaad wuxuu leeyahay gurigiisa marka bilaabay afurka afurku waxa loo baneeyaa markii yaani maanta uu ka baxa magaaladii uu joogay magaalada markuu ka baxo ka dhaqaaqa ayuuna afur loo baneeyaa qolka daban waxa qabay Shacbi Imam Ahmed waana sida madhabka Xanaabila agtooda marka meesha markan soo koobno waxa weeyaan qofka hadiiba mar uu safar niyeysay gurigiisi markuu ka dhaqaaqayba wuxuu guud galayaa safar soo maahan hadiiba liira marka qofka musaafirka oo waliba safray maalin ramadaan bartamaheeda waaga markuu bari kadib weeyaan qofka asaga inuu meesha uu joogo ku furo ayaa u banaan macnaha mas'ala kale gudbayna oo ah ida asbaha al-musafiru sa'iman fahal lahu al-ifdar haduu musaafirka waaga u bariyo asoo sooman inuu iska afuro ma leeyahay culimadu isku khilaafeen
qol waxay yiraahdeen afur ma lahan marba doo soon niyeysi asoo safar ku jiro qolan waxay yiraahdeen afur uu leeyahay uu afuraya laakiin waa inuu san ku afurin bay yiraahdeen jamaa inuu xaaskiisa inuu san u galmoonin qolo saddexaad waxay yiraahdeen afur buu leeyahay wuu soon haben niyeysa maadaama asiga safar uu ku sugan yahay waana afura bay yiraahdeen wuxuu ku afuray ha noqdaan xaaskiisa uu la kulmo ama ahayn raashin uu cunaba marka waxa la leeyahay qofka musaafirka oo waliba waag u bariya soo soona afur uu leeyahay oo inuu afuro u banaan tahay wax kasta oo ku afur lahayn inuu ku afuro u banaan tahay mas'aladaas mas'al raacsanaa jirto hal yufdaru fi safar al-ma'siyah safar hadaan ka hadlayno dhan wuxuu ahaa safar banaan laakiin haday dhacdo qofkaani inuu safro safar aan banaaneen ma afuraya oo aan afuro u banaan tahay culimadu isku khilaafeen qolo waxay yiraahdeen la yajuz lahu al-fidru fi safar al-ma'siyah qofka haduuba safar macsi ku sugan yahay oo meel xumaato u socdaay inuu afuro uma banaana waa qowl maalikiyya iyo shaafiiciyada xanaabila ay qabaan oo waxay leeyihiin afurkaani inma shur'a lil musaafiri afurku waxa loo baneeyay oo loo jideeyay qofka musaafirka i'aanata law 'ala al-qiyam bima yahtaaju ilayhi fi safarihi kaalmeen qofka lagu kaalmeenayo inuu qabsado hawlaha u baahan yahay intuu safar ku jiro qofku wuxuu baahan inuu qabsado hadii marka la yiraahdo qofku waxa loo baneeyay afur asoo safar macsiyo ku jiray waxay noqonaysaa bay yiraahdeen i'aanatu law 'ala tashiili amr al-ma'siyah in loo fuuday marka arinta macaasi xumaatada ku saabsan iyo in macaasi naftiga uu leeyimaado taayidan ma banaana bay yiraahdeen oo qolkoodu wuxuu leeyahay qofka musaafirka safarka uu ku jiro safar macsiyo uu yahay ma banaana inuu afuro qol labaad wuxuu leeyahay yubaahu lahu al-fidru fi safar al-ma'siyah qofka musaafir duu yahay safarkaasi macsiya ahaada ama غير macsiya ahaada waa u banaantay inuu afuro waana madhab al-hanafiyya idahirisi qabaan oo waxay dilaysanayaan umumkii qowlka Allah subhanahu wa ta'ala aha faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra qofkii idin kamid ah xanuunsan ama musaafir maalma kala ayaa laga rabaa inuu qadeeyo marka Allah subhanahu wa ta'ala uu caam yiri bay yiraahdeen oo inuu safarkaasi macsi yahay inuu san macsi ahayn ilaahay ma kala saarin sadarteed umumkiisa ayaa la dilaysanay bay yiraahdeen waxaana moodaa markii mas'ala la fiiriyo qofka macaasida uu ku jiro asay u taalaaye in afura inay u banaan tahay in qolkaasi uu xoog badan baad moodaa waxaas muhiim in la iska ilaaliyo u baahan qofka inuu waa soomanahay u yiraahdo hadana macaasi uu ku socdo arinta arin wanaagsan ma la iska ilaaliyo bala doona walaalayaan mas'ala kale arinta raacsan waxa weeyaan maradu saa'imi fi nahar ramadan qofka haduu xanuunsan yahay bishii ramadaan sidoo u soomahaya waxay culimadu isku khilaafsaneen qofka xanuunsan inuu afuro inuu banaan tahay iyo in ay waajib ku tahay inuu qadeeyo taa la isuma khilaafsana faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra ayad waxay tilmaamaysaa qofkii xanuunsan ee kamid ama musaafir maalmihii uu iska deynaya maalmo kale buu qadeynaya waa qofkii xanuunsana ee waliba ramadaan dhexdiisa xanuunsaday waxay culimadu isku khilaafeen xanuunka banaynaya afurka xadka uu leeyahay waa nuucee qaar culimadu kamid waxay yiraahdeen بكل ما يسمى مرضا وحكسو حنون لو مغعابي كارو in la afuro banaanta hadii qofka laga helo wax kaas oo xanuun lagu magacaabi kara ayaa qofkii xanuunsana u banaanay inuu iska afuro hadii ay nahay leeyahay fara oo xanuunta goos oo xanuuna walow yoob ku dhibtoonin oo asoo goos xanuunaya ama far ay xanuunaysaa ama cijii ay xanuunaysaa ama dhag ay xanuunaysaa soonkana si wada karo oo dhib kula kulmeynay ha noqoto marba hadii xanuun uu taabtay qofkii inuu iska furaayo waa banaanta bay arcumada yiraahdeen qolo kale waxay yiraahdeen maradka ama xanuunka banaanay afurka waxa weeyaan waa midka soonka aan la wadi karo lagu dhibtoon hayo oo laga yaabo qofkii naftiisa in dhibaato soo gaarto hadii soonka sii wato ama bay ahayn xibnihiisa mid kamid ay dhibaato soo gaarto haduu soonka sii wado ama ay dhici karto xanuunka inuu sii ziyaado hadii oo yaani maragtay oo soonka sii wado waana si ay qabaan jumhuurul ulama oo xanafiyada iyo maalikiyada shaafici xanaabila ay kamid yihiin mas'amalka waxa raajaxa madhab al-jumhur oo waxa la leeyahay qofka haduu xanuunsan yahay waxa loo baneeyay inuu afuro waana xanuunka ay suuragal ahayn qofka inuu sii soomo oo haduu qofka soo xanuunsan isku day inuu soonka sii wadaayo soonka uu ku dhibtoonayo ka waxay leeyihiin culimada inuu afuro ayaa u banaan insha Allah ta'ala muharram mid xigta waxaan ku arki doonaa dhowr mas'alo oo ku saabsan qofka xanuunsan soonkiisa soo noqon haya
هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.